jeclayn waxaan maanta isugu kii yeedhay anigoo ah suldaan mawlid cali ibraahim sabayse arrin ku saabsan ciidanka qaranka. Waxaan xalay jawaabta waxaan siinaya ninka la yihahda suldaan Barre oo xalay ka hadlay saraakiil ciidamada qaranka oo ka hadlay jananka. Annagu markaan madax dhaqameed nahay, cid walba suldaan baan unahay, ama madaxweyne ha noqdo, ama janan ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, mujtamac oo dhan salaadiin baan unahay. Waxaad moodaa salaadiintiina beryahan dambe qabyaalad qaawan oo geednaba loogu soo gaban iyo kala kaxayn waxyaaba badan TV-ga kaga hadlaan. Markaan u soo noqdo suldaan Barre, waa ni suldaana, waa ni odaya. Xalay wuxuu ka hadlayey nin sarkaal ah oo ku xidhan miiska saraakiisha. Ciidanka qaranku waa barida Soomaaliland ku fadhida oo astaanta qaranka cidda qureele oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeyaan saraakiisha iyo jananka sharcibaad ee ka dhexeeya. Anigu eex ka hadli maayo, dhinacna wax aglin maayo, laakiin waxaa sheega suldaan ahaa suldaankaasi xalay gaf weyn buu galay. Wuxuu farageliyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidankana saxaafadda la walqiyo oo arrimaha ciidanka lagaga hadlo oo cid kastoo shicibi ka hadasho waa qalad. Ciidanka qaranku waa astaanta qura qaranka u taagan. Nin kasta oo madaxweyne noqda iyo nin kasta oo mas-uul noqda waxa weeyaan iyagu waa simiyiin. Xalay suldaankaasi wuxuu kala soocay, ciidankiibu kala soocay. Xalay halkaa wuxuu eed u soo jeediyey ninka la yidhaahdo jeneraal Ismaaciil Nuux Taani. Ismaaciil Nuux waa janankii ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadday saraakiishiisa dembi ay galaan, dee nidaam iyo borosijiri waxay leeyihiin, nidaam sharci iyo maraan bay leeyihiin. Waxa weeyaan ninka sarkaalkii dembi uu geli karaa, uu qaldami karaa. Laakiin war rool ma uga bannaan yahay salaadiinta inay TV-ga soo fadhiistaan ay ciidanka qaranka, saraakiishii ciidanka qaranka iyo jananka inay isku dhidhiyaan? Aniga waxay ila tahay arrintaas inay fool xumo tahay inaan jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo saraakiishiisa iyo sharciga u yaala waxaan leeyahay loo kala baxo. Haddaanu ninka la yidhaahdo Doolaal, haddaanu dembi lahayna dee maxkamad buu leeyahay ciidanku? Hadduu dembi leeyahayna maxkamad buu leeyahay? Asalbana inayna TV kaga hadalo arrin ciidanka qaranka madaxda qaran ciidanka qaranka madaxda dhexdhexdooda arrin ka taagan inayna TV-yada keeno in kaga hadalo. Waxaa leeyahay ciddii hore uga hadashay iyo ciddii iga dambeysaba ha laga didibsado ciidanka qaranka iyo jananka iyo ciidankiisa loo kala baxo. Waxa weyn madaxweynaha iyo maamulkiisa loo kala baxo. Waxa weeyaan in halka intoo la soo fariisto waan makaanu halka ka sheegi maayo waxay suldaanka iyo isku yihiin sarkaalka xidhan. Laakiin taariikhda sheegi doonta. Ma qurux badna hiilka noocaas oo kalena ma qurux badna hebel ha la bedelo, adaa lagugu bedeli doonaa iyo shaqadii baad ka soo bixi weyday iyo ciidankii baad baabiisay. Waxaan leeyahay suldaan Barre, faawl fara badan baad gashay, arrin badan oo aan kugu oolin baad ka hadashay, waxaad ku talax tagtay ilaa shaqsiyaddii jarankaad ku talax tagtay. Ninkaadu hadlaysaana waa sarkaal, taariikhdii halganka uu ku lahaa cidda kama saxmayso. Dembi hadduu maanta galay adda kama saxmaysid. Nuuxuna dembi aanu lahayn raacin maayo. Adiga se waxa kaaga qurux badnayd hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay. Haddaad waxad waxba uma tari, waxaad tiri maxkamad ha la soo joojiyo. Marka maxkamad la soo joojiyo waa sarkaal ciidan, hadday maxkamad ku dhacdo ma u dambaa? Bani Suudiya ma u dambaa? Marka leedahay maxkamad ha la soo joojiyo, ha lagu qaado, ha la xukumo. May qurux badnay arrinkaas. Waxaan leeyahay beryahan dambe ciidanka qaranka faragelin baa lagu hayay. War ciidanka qaranku waa astaantii qaranka aynu ku fadhinay. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo cid kasta ciidanka qaranka faraha kala baxaan waddanka sharci baa ka jira. Ciidanka qaranku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Arrinkaasi waxaan leeyahay laga waantoobo. Suldaan Barre waxaan leeyahay arrinka cumaamada kaaga dhacday dib ugu noqono suldaan, dadkana dhex aanu noqono. Jarankuna waa jarankaagii, sarkaalka xina waa sarkaalkaagii, ciidanku waa ciidankaagii, waa kuwaynu ku hurudno. Inaynu kala diro inaa kala yaaca waa ayaa dara iyo ceeb. Waxaan leeyahay arrinkaa mar dambe yaa lagu celin.